walaalayaal seen la socno waxa maalmihii u dambeeyey ee la soo dhaafay aynu la socono in madaxweynihii dalka loo doortay uu soo dhisay xukuumad fajacyo ama kaa ku noqotay soomaalilaantii aynu rumaynaynay adduunyada ka iibino ee muddada 30 sano ku dhawaad aynu soo dhisinay. Waxba ku fogaan maayo oo dad badan baa ka hadlay, waynu aragnay sida isku shaandhayntii u dambeysay ay u dhacday dalkiina oo la yaabay madaxweynaha cadaalad darradiisa xarkaha goosatay iyo weliba yaabka ka soo hadhay shacabweynaha reer Soomaaliland gudo iyo dibadba. Waxaan jeclahay inaan anagu qodob kale oo muhiim ah ka hadlo. Maanta waxay xukuumadda kulmiye maraysaa inay kolba wasiir daalay oo wasaarada kale lagaga soo quustay oo ku soo fashilmay wasaaradii horey joogeen oo isagiiba u baahan nasasho in wasaaradda kaliya ee magaca dhalinyarada wadata kolba loo magacaabo. Madaxweyne miyaad awoodi weyday inaad wasaaradda dhalinyartii ciyaaraha aad u dhiibto cid fahmaysa waaqaca dhabta ee ay dhalinyaradu ku sugan tahay? Haddaad u quuri weyday dhalinyarada waxbaratay ee dalka u soo kacday, miyaad weyday cid ka agdhow dhalinyarada oo la dareena inaad wasaaraddaas u dhiibto? Madaxweyne, halkaa waxa ka cad inaanad rabin in dhalinyaradu dalkan wax gashadaan, muruqooga iyo maskaxdooduna ay ku muujiyaan qarankan ay ka qatan yihiin. Haddii aad awal iskaga xisaabtami jirtay codadkooga, sanadkan maanta way xisaabtamayaan waana la isugu iman doonaa. Maanta dhalinyaradii ciyaaraha xiisayn jirtay garoonadii ma geli karaan, oo wasaaradda dhalinyartii ciyaaraha ayaa amar ku siisay inaanay garoonada geli karin haddii aanay u haysan fasax. Dhalinyartu iyaga is abaabuli jiray, iyaga ka hadli jiray dantooda, iyaga qabsan jiray koobab markii ay waayeen cid u qabata. Maanta wasaaradda dhalinyartii ciyaaruhu waxay baabiisay kooxii gobolada ka jiray oo waxay ku soo koobtay magaalada Hargeysa, waxayna ka dhigtay kooxii dalka magacuyaal iyo kooxo baaba. Madaxweyne, qarankan iftiinka kaliya ee dhalinyarada u soo kacay ay gobolada Shiteen ee ahayd inay iyagu dhexdooda koobo qabsadaan, maanta wasaaradda dhalinyartii ciyaaruhu waxay tiri ma qabsan kartaan. Waxayna noqotay wasaaraddii dhalinyartu meel magaca iyo manfaca dhalinyarada cid aan ehel u ahayni ay manaafacsato. Madaxweyne, wasaaraddu dhalinyar iyo wax u dhigma ma matashee magaca ka bedel oo ku bedel wasaaradda nasashada iyo mushahar ugu samaynta dadka iyo qancinta reeraha. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenna waa dahabshiil. Dahabshiil Group.